DJ Hoka remix. Oh, sit up. Yo, nigga. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلا يراها ما شاء الله سودة هذا. عليكم السلام عيسى أحمد الهاشمي. سودو عمو والله إليك وحش يا أخي. الله يرحم أيام الإمارات. وحشتونا خالص والله. هلا يراحك وحارك سمير أحمد شامع. يا هلا يرا صبح ونقسم كل جيل. مات والله واحد نص وقلي. wax kale ma aha waxa la yiraahdaa sheekay arbayne haya en halu waxa la yiraahdaa jamal arabi sudu adeer ilaahay ku daayo salaamaat liyam tarab ee wallahi ya akhi wallahi ya isa al hashimi hatta lo tarakt al imarat fakrat al aghani al arabiyya hadi al jameela fakrat waxa la yiraahdaa yaani tatrubak yaani fakrat iyadii heesaha Soomaaliga labada ninka Soomaaliga ma ka harmeesho ku koray iyo luqadiisa Soomaaliga labada ma ka tago waxa la yiraahdaa Faisal Maqtal xagga suu ka soo wada ma garad ya Allah yahfadkum Allah yahfadkum wallahi aliyow maanta waxa la yiraahdaa Adnan Amo Mujahid yar mursal sudu marka hore isoo batabal ya sa Soomaalida ni sameeynaa waxaan oranaya ishar gareya ya fiido gobol ishar gareya maddu wax xawaarix ma soo turay badan soo turturaya imka Soomaalida sheekada si bartay wuxuu yiri Ismaaciil akhbaar siyaasa maak waxaan yiraahaa wallahi amo siyaasa ma fi wallahi imka xawaas ka dhigtaa danahayga ku mashquulahay Facebook asbuuc soo yaro qoraa ما في شيء جديد فيصل مختار حركات حق صرف كان لا طال عمرك انا من كلبة طال عمرك وافتخر انا تربيت وعشت في كلبة بلد طيبة ناسها طيبين في حياتي ما شفت منهم انا غريب ولا وحالي لها عنصرية ولا شفنا منهم اي حاجة ناس كانوا طيبين وكنا نتعامل في كلبة معاملة مواطنين لكن لما جينا مسفح اكتشفنا في حاجة اسمها وافد وفي حاجة اسمها مواتن لكن في الكلبة ما كان في سوالف هذه يا والله كانوا كنت أعتبر من الشباب يعني حتى أنا نسيت نفسي يعني فترة كنت أحسب نفسي مواطن لما جيت أبو ظبي الصوب هناك قالوا ايه يا الوافد اصحى حلينا ما في شيء جديد وركا أقرتي الواقع المر مصفح يا عيسى الواقع المر مصفح يا يوم مصفح جيت اكتشفت أنا وافد والله أقرتي وركا وحالي لا يروف عربي ألقوا هالليا وحالي لا تضبط البيري أصلا إن شاء الله نحن ناويين من أشياء الخطط اللي نحن اتفقنا عليها كشباب رابطة شباب القبوية ان الصفحه حقتنا التي في اللي عندنا في احنا ما عندنا قنوات رسميه ما عندنا فلوس عندنا صفحه المسكينه هذه الضبحانه في الفيسبوك ف انا وين ان شاء الله كل واحد اللغه اللي تربى فيها يتكلم فيها عشان القضيه القبويه توصل لاعلى مستويات يعني اللي يعرف انجليزي يتكلم انجليزي اللي يعرف الماني يحكي بالالماني اللي يحكي عربي يحكي عربي والقضيه تحلو يا شارع تشيد رسمي وحالي رها المهم حويا إن شاء الله عاشو نور سودو بشارو أم سمير سودو وحالي رها والله المصفح أكبر فضايح والله المصفح أحلى سنوات والله يعني الفترة اللي تعلمت فيها ناس صوماليين شباب كويسين شباب والله يعني صراحة أفتخر فيهم صح في بعض سوء التفاهم حصل بعد ما جيت أوروبا لكن والله يعني أغلى ناس والله شباب صفح على رأسي ناس طيبة وحبوبة وناس افتخر فيها ولغاية اليوم أي حد مثلا يجي حوالين أوروبا هذه نروح له ونزوره ونطمن عليه لأن يا أخي داخل صفح ما كان فيه زمان يعني
آه مصفح هو بلد أحلام هدى. إيه والله بلد أحلام كان زمان. المهم إن شاء الله وحلي إن شاء الله وحي ركوبا شيكير برمانت إن شاء الله دوني تك الشيكيو وحا جير جيري نمبا وداد بوها نكاسي وحلي رها ما أنك الصبح دي بكله جيري رزقي سدونا جيري لكن انت رزق الدولة صباح دي وحتك جيري مساجدك مساجدك ممكن تقوله وسكتو كذا كبعد صلاة مركو لما يستو وحالي راها ايا ايو شغلي سقبتا وحالي راها مالين مال ماها كمدا ايا واحد عضي ممكن يسوق الصباح دي مساجد كل صعودة ومبان نبقى كسوهر بحي نكو حا سحرول وها نكي با او سحر نكي او كحيست وحال يرى سوقو سي وتا اون با نكان اون با كسو هر بحي نكي وحد وتا نكا نكي ساح نكي سحرولها ايا وح وتا نكي يغو جيت كسو سودا نبا كسو هر بحي نكي ومدي كتاغي كوب كسي ودري كي وداد كي مسكين كا أوبا كي مكرت نفتيس وحيني أو نكا سحر الله سو نكا أودي لي مارت وشر شري أيوة هذا كو شر شري اسكا مس مكرت ماشي كو هذا كو جي نفتي لا هي مركل يوم بحضا هي مكرت يا نفتي سو بقي كبعدي نكي وحالي راها والك حي ninkii subaxdii markii duhurkii ahayd rirkiisi ba waayey xaaskii caruurtii baa way deedayaan magaalada marka soo qabtaan meesha ku shaqaynayay bay ugu tageen way ka waayeen booliska war sheegeen cid kasta waa u sheegeen nag ninkii waa lala yahayba ninkii xagu ka dhacay marka waxaa la yiraahaa islaantu qabay waxay samaysay ninkii markay bilooyin saa u deydo calaykum salaam waxa la yiraahaa xamse axmed sodow sheeko baan wadnaaye haddaa kusoo gaadhi yaa ninkaasta waxa la yiraahaa xalwad abba fushaar sodow lama tadxak kirsha bacda wuyaghaa wallaahi kirsha calooshu way weyntahay wallaahi calooshu ma yaraataba xaggan yurub way sii socotaa un lugihii baa sii yaraaday gacmihii laakiin calooshu way sii socotaa waa waxyaabaa la yaabay bada-da ma aniga waan fahamsan lahay المهم احنا وقت على وش وقت وين انت بكره وقت داوده يا وريت انا مهمه ضد كنت انا بك هلال ما قرتي يا ولي وين مك موضوع اسبوع سقطي وحالي لها اس عيسى احمد قبلوه يمك نينك ما قرايسا 6 باقي وكعرر واي وحي لها نينك 6 باقي ما قرتي تو انا اقعد بعد بعريا نينك علوش وين عدد بعرين اي غرغس كفديا انا دقاقين نينك سلو بهنيه imka waxa socota calool calool yeelo ya salagu ilaashado cuntada lagu sameeyo dawadaada lagu siiyo hada xanuunsiisid ma fahamt six bag waa laga carray imka dumarka Soomaad way ka baxsataa ya wali gaaba jiib gal ya waxa la oranayaa ninkani jiibku wuxuu sameeyaa naaga kale waxaana waalaya ya marka alwaham sheekadeeni baan inii si wadaya waxa la yiraahdaa ma ku soo celiyaadi inta ka soo gaadhay imka mise waas ka sii wataa sheekada yaa haa wallahi wallahi ma haa wallahi wallahi sadex imka hadaan anigu Soomaaliya isku rasho madaxweyne ilaga shaki maayo wallahi xaqiiqa calosh faa'iido leedahay ma garatay intaana siyaasi noqonaba siyaasada ana gelin inta calool ku soo baxdo waa imka adigoo imka farmaajo kale imka markuu haduu in yar calool soo baxdo waxa la oranayaa xoolihii Soomaali buu cunay calooshan weyn waxa uga soo baxday waa xoolihii Soomaali ma garatay laakiin anigoo kale miskiinkan imka haduu tago ma garatay calooshiisa weyn buu la tagayaa cidna ka shakiyeeyso yaa ma garatay ma garatay caloosha weyn ma garatay saasan meesha uu galayayo adduunka dhan baa la qayb ka salaanayaa waa ninkan markuu caloosha la yimi yaa kidaa dacaayada caloosha faa'iido badan bay leedahay حتى دمر كم ركيم يموت هاي مركت مرك جابردو أي ويدو مال بركيمو أي سياحته ما قرتها على وش عصوب بكو سياحة ساعة فائدة كتير أي على وش وين كتير ثا
marka caloosha ya waxa la dhalinyaro calooliyasha ya imika waxa socota 2017 calooliyo hadii kala duunka ka hadhay waa ta xaqiiqdu. Albaab sheekada ay noo wada waxa ka wanaagsan ugu soo cinay dad badan ba soo galay waxaan wadnay sheekada waxa weeyaan waa sheeko qiimo badan oo waxa la yiraahdo insha Allah waxaan jecelahay ummad badan tii ka faaido hadda toorada marka sheekada dhameeyna dad badan ma karbaashaya yaa waa sheekada sheek hadda toorana ala kala yaaco marka waxa weeyaa soo dhawaada gacmo furan sheekada waxay ahayd nin ba jiray wadaad ah subaxnimadii maalinka soo kaca intaanu shaqada tagay masaajidka soo qabtaa uu tukadaa hadhow buu shaqada tagaa maalin ka mid ah ayaa ninkii nin saxaroola ah ayaa jidka uga soo baxay isagoo masaajidka subaxii ku socda bahal yar buu saa qoorta ugu xirayo ma garatay markii buu wuxuu ku yiri sixir baa ku jira hadda dhaqaaq wadi midaysa ka taagaya inta ku jirjiro cidna ku arki mayso kabacdi iyagoo isagoo ninkii silsilad ku wata ayaa nin baa kasoo horbaxay nin kale oo kale silsilad waxaa ku wadaa waxay waxaa kasoo mid dibu ka taagay kowbukasi kasuur cilmiyan aragtaa may saasan ku gowracaya hadda dhaqaaqdid waxaa la yidhaahaa kabacdi ninkii waa la kaxaystay waa la waayey isagoo wuu isku dhiibay ninkii uu baqay laftiisu uu baqay ma gartay yaa markuu arkay mididii iyo silsilad lagu xirayo khalaas buu yidhi waa dhammaatay filinkii hadda dhaqdhaqaaqdid qoorta laga jaraya marka uu isdhiibo iska dhaqaaqay isla maalinta duhurkii familigiisi way sugeen xaaskiisi way yaabtay uu reegay waa la soo diiday shaqadiisii baa la tegey waa laga soo waayey booliiskaa la qabtay markaa meesha joogay waa laga soo waayey ninkii muddo la diidayey ilaa 20 sannadood ninkii war ma laga hayo 20 sannadood 20-kaas sannadood kabacdi ayaa maalin ka mid ah dee caruur waaweyn buu yeeshay caruur waaweyn bay ahayd iyagoo yarum ka tegey muddo kabacdi caruurtii markay weynaatay ayuu waxaa la yidhaahaa uu ku soo noqday gurigii ninkiiba albaabkan buu ku qaraacay oo diwaaninka buu wada wala garan waayey albaabka uu qaraacay ninkiiba saa eego waa ka waayey uu garan waayey min ka soo gurigan fulan baa iskale waa gurigeygii iga furaayo ilaa caruurtii baa albaabka furtayo nimo waaweyn buu arkayo islaantii baa gartay ninkii uu bahadirsantay 20 sannadood la cadaabiyey lagu shaqaysanayey la adoonsanayey aabihii lagu wasay khabrkiisii la keenay kabacdi ninkii waxaa la yidhaahaa xaaskiisi buu ka sheekeeyey ninkaasi wuxuu yidhi maalin subaxnimada aanoo baxay ayaa nin bay qabsaday intii aan nin sheegay buu sheegay kabacdi wuxuu yidhi ninkaasi silsilad buu ku xidhay silsiladaas muftaax bay leedahay muftaaxna qoorta isagaa ku haysta ninka sixirooluhu ma garatay wuxuu ka dhaadhiciyey ninkii haddaa muftaaxa taabatid oo qoortayda usoo dhawaatid waa dhimanaysaa nafta kaa baxaysa fikir badan buu ku asaasay maskaxdiisa ku abuuray kabacdi ninkii 20 sannadood iyo dad badanoo meesha ku jiray markaa oo maaha isagoo keliya dad badan ba ayuu ninkaasi saa ku sameeyey intuu keenay uu silsilada ku xirxiray uu afduubay ayuu ku shaqaysan jiray maalin kastaba uu cadaabi jiray shaqada ugu sii xun buu u diri jiray maalin kastaba karaamadoodu ku istaagi jiray waa ku caayi jiray waa bahdili jiray wax aanu ku samayn may jiri jirin ninkii maalin ka mid ah uunbaa 20 sano kabacdi uunbaa ninkiiba isku xalaaqeen ninkiibuu adkaysan waayedii ma garatay markay way isku qaqayliyeen ninkii malaa uu xanuunsaday markuu arkay ninkan soo kacayo oo soo bahalkii daqad baa malaa ku dhacay waxbaa ku dhacay ilaa ninkii dhulka ku dhacay waa dhiman lahaaba waaba khalaas yani wuxuu ku jiraaba maaha u dhiman lahaa yani waa u dhimanayaaba khalaas yani filiku waa dhamaaday ninkii taa dhiman ba ninkii wuxuu ku yiri aqoon daradaada anigu waa dhimanayaa buu yiri waa sii socdaa laakiin aqoonnimada waxaa la yidhaahaa ayaan darada meesha taalla nin ilaahay maskax siiyey baa tahay nin ilaahay aqoon siiyey baa tahay nin ilaahay u tukanaya baa ahayd nin ilaahay ku xiran baa ahayd oo waxaa aamintay nin saaxir ah oo aniga ah
waxa ka dhaadhiciyay hadda miftaaxa aad taabatid ee xornimadaadu ay ku jirto, hadda taabatid in aad dhimanaysid ay naftu kaa baxayso oo lagu waayo. Marka nolol daraadeed ayaa waxa gaadhay marxalad intaas dhiibtida adoon aad noqotid. Calaykum asalaam cabdiraxmaan, soo dhowo soo dhowo. Adoon aad noqotid adoonnimadii adaas yeelay cidna may kugu qasbin. Alhum ninkii intaa marku ka maqlay da ninkan oo sii socda duqonnimadiisa wuxuu sameeyey ninkii sii dhimanayey ayaa mudi ka sii taagay caro uu qabi ma gartay tag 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 da uu waaqiciyo waxa la yiraahaa yacni 20 sanadood khayaalkii ku noolaa wuxuu ogaaday duqa yahay ma gartay duqonnimadiisa waxay gaarsiisay nin sii dhimanaya sii socdaba nafsi xagaraaba sii socota nafsi intuu mudi ka taago. Alhum wuxuu ninkii sii kaga soo baxay aan ku yimid. المهم انا هذا الكا ما انت ان كهدليو waxa la jeeda waxa weyn oo umada gabgooye dibaatooyin badan baa dhacda, waxyaabo badan baa maqnaa, maalin kasta tacaddi baa dhaca, maalin kasta wiil baa gabadh loo diida, maalin kasta wiil baa gabadh laga qaada, maalin kasta laba qabiil baa dagaalamaya. Tislam adall almowduuc faatani la in shaa allah lama yخلص الفيديو عيدو ما قرت عبد الرحمن. marka hadalkan waxa uu la jeedaa qofku markuu isagu waxa la yiraahaa ee duxaas ku qarxisa alwameed waxa la yiraahaa insha Allah adigana ku soo socdaa maamadeeda qaaday October waan jecelahay markaa lafka soo galay tan ku arko ya suudu suudu ilaahay ku daaye. marka almuhim hadalkan waxa uu ka wada sheekada waxa la yiraahaa qofku markuu isagu wax iska dhaadhiciyo qofku isagu markuu iska dhaadhiciyo yaani imkana ka fikrado badan bay naga aaminsanahay fikrado badan oo qalada ayaan inagu aaminsanahay. waxaa ka mid ah ay ka tahay waxa la yiraahaa waa in laga tirbadan yahay, waa in la haybsoocaa, waxaa la yiraahaa waa in la gumaystaa, waxaa la yiraahaa soomaali waxba ma ino ogola, waa salaan sarec October soo dhaweydo ilaahay ku daaye. waxaa la yiraahaa waxyaabo badan oo maskaxdeena ku jirta oo de waxa naga dhaadhiciyey dadka aan la degannahay ma garatay dadka aan la degannahay baa waxay naga dhaadhiciyeen intay iyaro hab soo qaateen oo xabashid soo siisay oo nin cadow Soomaaliya soo siiyey ayaa wuxuu kaa dhaadhicay isagoo nin gumaysanayo isagoo nin kala dulaynayo ayuu adig ku soo jeestay. laakiin su'aasha la isweydiinaya waa maxay? su'aasha la isweydiinaya ilaahay goorma ayaa ku jiraysa oo miftaaxa aad u gacantaada ku haysatid aad ka baqaysa inta soo qaadatid? waa su'aasha taalla. waan ognahay xalkii, waan ognahay ummadeeda wiil kasta aanu imika ilaahay 8 sanado ka badan tan qadiyadan ku jiray. haday tahay dhalinyar Madhibaana, haday tahay dhalinyar Muuse ah, haday tahay dhalinyar Tumaale ah, haday tahay dhalinyar waxa la yiraahaa Yibra ah, haday tahay xataa dhalinyarta Soomaali fikirkooda waxay aaminsan yihiin kullu anigu waan la wara hadlay. qof kastaba uu ku oranayaa dhibta taalla waxay tahay iyo xalkeeda waxay tahay. laakiin dhibaatada taalla waxa weeyaan qofku isagu laftiisu markuu ku leeyahay xalkii waan garanayaa oo waxa weeyaan waa mudnimada beeshka buuxa. xalka waan garanayaa oo inaan gacmaha isqabsano oo gacmo wada jir oo xalka waan garanayaa oo arintu waxay u baahan tahay dhaqaalo oo xalka waan garanayaa oo arintu waxay u baahan tahay inta Soomaali iska diino aan isku mashquulno oo danteena aan gaarno markaas wax noqonaynaa. xalka waan hayaa waa sida nimka wadaadka ka hadlayo kale uu ahaa aaminay dadkani waxay iyagu aamineen waxay iyagu ka dhaadhiciyeen. laakiin xalkii gacanta ku hayay oo ah intuu ninka soo qabto uu ka fujisto miftaaxa naftu ilaahay mar bay qaaday ma fahanti. marka anigu waxaan leeyahay dhalinyarta Gabooye runta isku sheegno innaka khaaimin ah haddii rag tahay amba dumar tahay innaka ayaa waxaa la yiraahaa
حقاس دقني عندنا ما ينادقن. وحال يراها عثمان احمد هلا وغلا باشا سود الله يخليك. وحال يراها الحل يمكن يكون في الاساس المساهمه في تعليم ابناء القبويه. عم والله تعليمنا معها لان يربضن عبد الرحمن ولان يربضن او متعلمين اه او قبويه اه ويتشران دستور كصومالي قال نكي قري نن مدبان ابوها نينكي وترجمي سومال لاند مركي لحريني اي انجليزي كيف حيسي نينكي وترجمي سومال وحال يراها سومال لاند يا انجليزكا وحو اها نين قبو يبوها علمي قال نكو برهر ونقو ديرا ما قرتي وحال يراها سوماليا صدن كي سوندود اي نبضا كنو وليد اي اتوبيان كبابيسي اي ترترتي اي ابوهد كوستي اي وحال يراها اتوبيان كو اي عرين قبو يا مامل كوحكا اها هادو نقضوا مدحوين مدحوينه هادو نقضوا وزارته هادو نقضوا نح كستبع مركز تعليمته ما ها حجد او مركز سوى لصورجو واي هدا وبتعلمين تما انت صوب حدا اي صومالي وحي وحوق بن ويدي تاس وحي كتوسسا ان دتك قبويهم مركي اي وحقبتين اي وحيستين ام با اي دولة صومالي وحكا اهاين مسكحها ايه هاين وحجدها لقد دعيه امك لباتك سنه دد قدن بي سي امد قبويه اللي راهو دد متعلمين من هدين انا وحنا امسنا هي ويلك قبويها اه هذا امك او مدحوينه او نقضه ماشي فرماجو فديو ام سينايو او فديو ام بو حالي راها مقعي عبد الولي قاسو فديو ام مذوبه او فديو ما انت الصوماليه نبض يو ايا لو نولا لها واي نيكا قبويه وحو امسي هي انه اصلجيسو هي صومالي inu dulkan isagu leeyahay qabiil carabana ma sheeganayo ma oranayaan carab ka soo jeeda carab ma baryayo isaga gacantisa wa farsamada ku sameysta isaga ayaa waxa la yiraahdo noloshiisa gacanta gashada maanta Soomaaliya qabiil kasta wuxuu ku dhex nool yahay lacagta qaxootinimada looga soo diro qabiil kasta wuxuu ku nool yahay waxa la yiraahdo baryada carabaha laga soo qaado amba hay'adaha masaakiinta laga soo qaado لكن ninka gabooyaha ee Soomaali jooga lacagtiisa iyo majhuudkiisa ay ku nool yahay waanin aaminsan khayrka wadankiisa aaminsan imka ragba ku saaraya calan Soomaaliland Soomaaliland baanahay batiix baanahay dad ba ku saaraya calan Puntland dad ba ku saaraya calan Soomaali ween oo dhalinyaro seedo kala adigo kala laakin ar ay maada Soomaaliland amba Puntland amba Soomaali ween ka shaqeeyaan عر اكشقيان الا مكتب اي ربان مكتب اوفيس وايو وحا لغا دعيي غبويه ساودافتين وتعليم وحبرته جامعه سوغلا رغاس الى غورمي نو تلنيا با شيكادو اهيد لواتن كي سنودود ام بسوتو كي سنودود ولدن اي دعداي انت سا لغا شقيني رغان غبويه اساس غرتين ماركا سويني ترجميه يوروب تايم كان جوغنو غبويه ددكو ترجمه ولا سوغي هي غبويه هو ترجمه مكتبيه حكان يو ميلها ترجمه suurin qabaan baa xaqan qabo imika soomaali soo soo ba galeen inay afdoshki bartaan amba af swediski ay bartaan laakiin markii hore ingiriiska meel kasta qabteen ninka turjumaanka ku turjumay ninka gabooyo buu ahaa xeer cilmi xaqa san gaadni marka cilmi dadka ayaa imika khayaalka laga dhaadhiciyaa dadkan mashayikh way leeyihiin dadkan culimo way leeyihiin dadkan waxa la dad siyaasiina way leeyihiin dad dastuur dhigay maantada waxaa la yiraahaa wixii loo soo noqonayay ee maanta marka saliidaha dastuurkii lixdanka taasaba sharaf ku leena taana kan loo soo noqonay waxaanu ku qornay taawan ku faanaaba ila maanta da marka muhiim waxa weeyaan waxaa la yiraahaa muhiim waxa weeyaan dhalinyarta gabooye anigu waan ku soo celinaya iyaga khaaymin ah iyaga askal qaad qaadaya iyaga xumeynaya iyagaas ka daba shaqeynaya halu tola markaan in laga taabto amba far la saaro iyagoon ba soo cala calaya shalay waxan ka bariyeenay warkaala gacmo wada jiraan wax ku qabsano yurub tanan joognaa ninkan waxa la yiraahaa Soomaali hadda lagu soo cadaabi jiray xaggan baan jaanaysayna gacan kaliya noqono sanduuq kaliya samaysano dadkeena aanu doodno telefishinada yurub aan inta Soomaali telefishinkiisa aan daba socon lahayn oo wuxuu doonana ka jarayo wuxuu doonana isku soo deynayo war adeerayaal kale gacan kaliya qaban oo ururween oo shanta qaarado ka furan aan samaysano oo dadkeena
waxaa la yidhaahaa imika saa imika wiilkaaga gabadhaas oo kale. Maanta hadduu ururkii uu taagan yahay si rasmi ahaan oo u dhaqaaqi lahaa, maanta dadka anaka soo kaxaysan lahayn, dadka la dhibayo, fiisa loo diri lahaa. Ma garatay? Waxaa la yidhaahaa dadka masaakiinta ahaa, waxaa la yidhaahaa la leeyahay iskuullo iyo waxba ma loo ogola. Carruurta yar lagu yeesayo iskuulladii, lagu leeyahay midgaanka xun, qabiilkiisa lagu caayo, macalinka ku caayo, kii sheekha ku caayo, kii diid, waxaa la yidhaahaa inankii yaraay iskuulka lagu biirayo, dadkani waa dad xun. Waxaasoo dhan anaka iskuulla samaysanahay, wax kastaa anaka samaysanahay. Laakiin dhibtu waxay ka taallaa waxa weeyaan waa beesha Gabooye. Saraaxatan anigu uma aqaani walaa laf wala dawraan. Laf iyo dawraan wallaahi ma aqaani. Waxaan anigu sheekadan u soo qaaday ma ogolid in aad shilin aad ka bixisid, shilin ma ogolid adoo Yurub jooga amba adoo Soomaali jooga. Dadkeenu Soomaali way shaqaystaan, waa dad madigmaal ah, waa dad gacantooda iyo xooggooda ku shaqaysta. Waxaan u maleeyaa Soomaaliya waxaa ku nool, haddaan xisaabino, ilaa mala hal milyan baa ku nool oo Gabooye ah. Halka milyan hadday hal doolar iska qaadaan bishi, nin kastaba ma garatay maanta hub way gaban lahaayeen, ciday doonaa way iska difaaci lahaayeen. Laakiin dhibta taalla waa maxay? Iyagii baa isxaasidaya. Inankoodii markuu Yurub yimaado uu dhibti ka soo cararo, xaggay oran lahaayeen war orodo iskaashada, war qurbaad joogtiin, ummadda Soomaali ee kale sida isku kaashanayso isku kaashada ayaa la oranaya Cadnaan oo kale waxa ka rabta waa inuu waalane. Cadnaan sumcadda abu nagadili ma ninka xagga arfaco 20 saac ka calaacalaya. Ma isweydiinayo anigu waxaan ugu calaacalaya Facebook 24 saac. Waxaan u calaacalaya dhaqaale ma haysidii. Inta yaraydan maskaxda aan u saxayna waxaa la leeyahay waxa u raacaysa ninkan. Marka xaggay dhaqaale ka imanayaan way xagee ka imanayaan maanta? Waxaa la yidhaahaa maam Oktoobar xagee oranaya Cadnaanow ya ilaahay goorma xaggaa lagu jirayaa? Ma garatay ayaa iyada number one xaggaa jarjaraysaa. Xagee oranaya Cadnaanow mudaaharaad samaya anaka lacag soo diray imkaan wal hayaa dhalinyar mudaaharaad samaysaa wal hayaa calaamada Soomaaliland rag duguba aana cidna u joojin walaa Soomaaliland walaa Puntland walaa Soomaaliland lafteeda waan haya wallahi rag. Laakiin magaalo meel bay kala degdegan yihiin, dhaqaale u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin, de soo shuba ma garatay? Mucaarad aan nagu noqon, adigu laftaada qofka mucaaradka ha nagu noqon, adigu laftaada isweydii waxa u qabatay ummaddan. Anaku cala qal waa tira garanayna waxaan awoodi karno ummaddayda waan qaban karna Facebook ha noqoto, YouTube yar ha noqoto, laakiin we do damiir waan leeyahay. Damiirteyda intaasay gaarsiisay in aan Facebook ka hadlo. Waayo tol baan haysantii, tol rag ah oo waxaa la yidhaahaa maskax leh oo xoolo ah baan ku haysanaa meesha ayaa jooga. Aan maskax lahayn dad iyagu isku mashquula, dad soo qaadaya ururka jiweel ma dhibaan baa iska leh. Waa waxyaabaha la yaabay garu ma dhibaan ka ahaa. Fikradu muslimiya iska lahaa, dhalinyarta hadasha badankoodu waa muslimiye. Xagee ka timi ma dhibaan ka horta? Ma anigu bay la arkay ururka waa ma dhibaan. Yaa maam Oktoobar nafta anigu waan u huuray wallaahi, diyaar waan ahay naftayda, lacagtayda maalkayga waan geliyey. Hadda maantada la yiraahdo xaggaa iyo xaggaasa Gabooye wax looga qabanaya, anu diyaar waan u ahay. Laakiin adu diyaar ma u tahay? Adiga maam Oktoobaray Mareykan baa joogtaa, waa meeshii risqa ugu badnaa. Dad badan oo ciddeen ayaa degan oo malaayiin haysta oo ururkayaga Jarmalka hadda maanta la aasaaso uu noqonayo urur istaagan. Laakiin rag qaxootinimo ku jira baa leedahay in istaaga keligiin waa sidii qof gacmaha iyo lugaha laga xiray ayaa bad lagu tuuray. Alayri badaalo, alayri badaalo, hada tuulana wiil ma dhibaana baa gabadh loo diiday. Awal waxaad ninka soo qeylinaya wiil muuse dhariya gabadh loo diiday, ninka nabroon soo qeylinaya. Marka horena waa la caaya anaka raggeygii, raggeygii hadlii waa la caaya. Waa maxay waxani? Waxaan xagee ka soo bixin? Ma garatay? Qadiyada badan baa jirta ma garatay? Waxa tiri maamo mudaaharaadkan eeda wax way tarayaan maamo Oktoobar way tarayaan oo qadiyadu isbedelaysaa. Waxa ogaatay maamo Oktoobaray Soomaalidu Ilaahay ma ka baqdo, Soomaalidu gaalay ka baqdaa. Inaku Yurub baan joognaa, adigu Mareykan baa joogtaa. Mudaaharaa haddaad samaysid oo ag istaagtid nimanka safaaradaha kuleh ee Soomaalida waa cunsuri, waa cunsuri, waa cunsuri, waa cunsuri. Saamka jireer weynta wax way helaysaa, jireer weynta maanta wax way helaan, waa wasiirka macdanka. Adu waxa haysataa
wasiirka ku-xigeenka masaayibka. Waxaa keenay jireenooyinku waxay u hooreen naftooda iyo maalkooda, waxaase maanta meel u taagan yihiin. Lix xil dhibaan bay keligood ku leeyihiin maanta Soomaaliya, gobolkay degan yihiin intaasu xil dhibaan bay ku leeyihiin. Adigu waxaa ku leedahay ma dhibaan haddaad tahay, waxaa ku leedahay, waxaan ku leedahay Gabooye iska daa ma dhibaane, Gabooye dhan waxaa ku leedahay. Soomaaliland baarlamaankeeda waxaa ku jira waa labo, waxa weyaan waa sagaal iyo siddeetan xubnood. Beesha Habar Jecle waxay leedahay 20, beesha Habar Yuunis waxay leedahay 20, beesha Samaran waxay leedahay 9, maadi 8 bay leedahay beesha mash caarif ishta. Adiga marka Gabooye isku taro dhan 2 ka leedahay. Waxaa keenay waa sababku, waxaa keenay Jubbaland cunsurnimadu ma maqnaa. Cunsurniyada anigu marka ka hadlayo, wallaahi anigu weliga jecelay ta ka hadlo inay naagbal isku diidi ma jecelay ta mowduuca ka hadlo. Anigu waxaan jecelahay meesha inta dhulka ka taliyo Soomaaliya Soomaa xaq waan u leeyahay ta ka taliyo, waa inaa karaasida ay dadkani ay leeyihiin aan lahaada, iyaguna jilib jilib u qabsamayaan, anigana waxay leeyihiin anigoo qabiilo 8 qabiil ah ma gartay 2 kursi qaado. Waxaa keenay maama Oktoobar, adigaa keenay, dadka xaggan Gabooyaha arkaya keenay, tafaraaruqooda keenay, iska daba shaqaysigooda keenay, karaamad xumada aan ku jirno innakaas ku wacan, cid inagu wacan ma jirto. Wallaahi waa ta xaqiiqda anigu aan hubaana. Dadku waxay yidhaahaan Cadnaanow waxaa la yidhaahaa waa iska hadashaaya, anigu xaqiiqda saldhiga ka hadlaa dhulka aan soo dhigaa, waxaan maqarsadi isaagnaa qabsanina, hawiyanaa qabsanina, daaroodnaa qabsanina, cidnaa qabsanina, innaku bal isla fariisto oo Gabooyow ma garateen 300 sannadood bay Soomaalidu inaga dhex faa'idaysay. Qofku hadduu dameer yahay, dameer dameer isaga 20 sannadood uu siyaad mara kursi u diiday ay Soomaaliland ka samaysteen, adigana 300 sannadood ayaa in yarba xirooyo haddana waa siluudi, in yarba haddana waxaa la yiraahaa yara heshay wasiir iyo waxaas iyo berigii siyaad mara khalaas waa bilowday filinkaagii. Xaggii baa ka mistay, xataa bergi siyaad bar ma ka faa'iidin, qabiilada kale way ka faa'iideen, hub bay qaateen, waxbay qaateen, dhul bay samaysteen. Adigu waxaa samaysatay inta ka shaqaynaysay alahayd anigu ma dhibaan baan ahay, oo anigu shaqo ma kulihi tumaal, anigu muusan ahay, oo dadka ma isku lihin, xataa bergi siyaad barre waxa ka faa'iideen ma jirto. Raggi xataa maamulada beriga wasiir ka ahaa wax ummadeena ay soo kudhiyeen ma jirin, xaqiiqa ma kala isku saayo. Xataa Cali Samatar wax uu soo kudhiyey ummadeeda ma jirto. Waxaa keenay wax xaasidnimada, inagu is xaasidnaynayno, iska daba shaqaynayno, karaamad xumadaan ku noolnahay. Ummaddu Ilaahay baaba yidhi xaasid maa yuflax, inagu is xaasidayno, iska daba shaqaynayno, Ilaahay siduu tawfiiq inoo siinaya. Waxaa la yaabay oo iga sii waalay ma garatay, waxaa tidhaahdeen dadku wayna yasaan, weliba gabdhaha la yaabaa maanta dhan gabdhaha qaylinayay, waaba gabadh baa lala diidayo, nin bankaygii baa la bahdilayo. Yurub markay yimaadaan ayagii baa qariid guursanaya. Xagga inaadeerkeed ku soo kaxayn lahayd, oo waxaa la yidhaha inaadeerkeed waxaa la yidhaaha ay Soomaaliya ka soo kaxaysan lahayd, yurub taa soo geli lahaydo nolol fiican iyo dadkiisa fuqurkiisa ka tuuri lahaa ma garatay, ayay dondoonaysaa majerteen xun iyo isaaq xun. Imisaa garanaya xaggan guursaday qariyad Soomaali kale hadho tolana markuu ka dhamaysto anba isagu ku yimaado tahriib ninkii Soomaaliga ahaa, hadho bu faray Allah way loobi ilaan midgaanad bay baasho ahay. Yaa baasho ilaan midgaanad bay ahayd. Yaa waa bay loosana wallahi alcadiim. Yaa horta inaadir ma yisqirlisi war waa kuu sheegtay. Yaa aan kuu sheegtay de may maaha maal maqla mala dhagaay xanuun ii mala ma dhibaan baa ahayd mise muuse ahayd mise tumaal baa ahayd. Yaa marka waada xaqiiqdu dadkeenu iyaga ayaana sirin waa taasa. Imika yurub taasan joogaayey gabar isaa qabal ay guursato oo sharcan ku qaata bal, gabar sabaroona amba gabar hawiya amba gabar daarooda bal ay guursato iyadoo xagga joogta yurub. Waxa korasa saaxib may ma garatay dowladda yaana socialka isu sheegin ma garatay
يا حتى هذه استراحة تقول سنة ما قرت أي دب أي نقطة ما يعلق واحد سوك حين يا إن أذركي ولا لكي أذركي أباه من كسو قرين يا إنه يقبو هذا تولى ما كان هذا تولى مركو يمادة بس فرينا هذا تولى عادي يا عادي يا أي دولة تكدي وين قرينا حتى قبلين مسكح ملها أو في عن أو حالي را إمسا قبا تبانا با قبا تبان كاسيم سو قرين لهاي لأن يرتينا إمسا خليج كوح نبسن إمسا كوح نبسن عربها كله إمسا كوح نبسن وحالي جيتك ليبيا أم برد هنا على السودان كوح نبسن وشاي معدي كل شر الدنيا هنا بماجستير يو بي إتش تي أي كمل أنا والله قبر سوق حيصة هذي ولي بقى أنا وحياة الله يا أبي قبضها قبويها ويلك سوماليا كلا نفري بيكو قاعدنا يعني شيلين ويدين ما يعني هل دولار ويدين ما يعني مركي أنك نقطنا ما قرتي ذهب كيلو وربنا هل كيلو ده بربا أروس وين بربا بطيخ بربا نينك كلانا إيه ولا إن هذا كيد يسي أنا ولا كيد أنا أقرأ تقبل لي سجل سدنا ما قرتي أو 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 ساسو على نسا ما قرتي وات حقيقه ما قرتي يا أنت عرفت رأسك شيء قوي يا قوي دي marka sheekadan aan wado aan ka bilowbay oo ah waxa la yiraahdo miftaax sheekada miftaax la yiraahdo waxa la yiraahaa taas ku sibantay gabooyaha ku sibantahay yaa waxa jira cuntoolaati guurka wallahi ila ee october cuntoola waan nahay laakiin waxa ka fiican nin inaad erka oo ku asturaya oo waxa la yiraahaa oo maanta hadda 60 in la dhexgeli karo oo de inankaagu aanu cuqdad gelin oo britan hatta ina ka dhashay maartay ya markuu shiilaha gabad reerka ka qabtid asleedahay Soomaalida maartay waxbay ku haysa ma garatay waxbay ku haysa asleedahay ma garatay waxa la yiraahaa britan wuxuu ku dhalayaa wiil Soomaalida kala ah ma garatay markuu dhex galana isaga laftiisi baa la yasaya isaga laftiisi ayaa la hooyada mid gaanahay hooyada ayaa mid gaanahay imisa oo iska dhex guursaday oo carruurta cuqdad ay ka qaaday dadkii dhalay ayaa jirta anigu ma aaminsanayn fikrada Soomaali iska guurso anigu waxaan la yaabaa dhalinyarta Gabooye war aanu carabaha ku koray oo weligay Soomaali telefishin ka daawan oo weligay waxaa la yiraahaa waxay guuraysay anoo 20 jir waxa la yiraahaa Soomaali iyo dhaqankan dadkan Soomaalida la yiraahdo ayaa go'aan waxaan gaaray inaanan guursan ilaa gabar inaad yartay ah hadduu maalkaygii naftaydu ay ku baxayso wallaahi aanu gabar inaad dirti aanu dhaafin ayaa ku dhaartay naag shisheeye ah waxay inaad dirti dhaantaa waxay dhaantaa maalkaas waxa la wiil Gabooye baa gabar loo diidi sharaftii buu ka qaadaya 8 qabiil 8 qabiil buu sharaftii ka qaadaya anigu waxaan ku hayaa sheekada guurka mucaarad ma ku hayo ma la jecelita ka hadlo laakiin ma dadaa jecelita ka hadasho يا واحد الحمر ما لقوا يقانو والله اكتوبر اي ضد حمر بكو هيا او لا قفري هذيك حداني كوغو دحينا او تمشي او تكتو سوماليا ضد بكو هيا ما انك سونا لا سو هادلا حمر غديهدا هذا دوري سيدنا بريدو كو سو غدبنيا دبت لو هي ددكينا حق حمر غديهدا ام بوت لان لو هيو ام دبت واسكو ورمد لكن وحا ويان وحا اوغو مهمسن حالكو وحو يهي xalku wuxuu yahay xalku waxa weeyaan october ay lacagta soo shub aan dagaagne facebook mucaarad aan ugu noqon soo shub lacagta aan dagaagne anaka dhimanayna anaka sharaca u seexanayna anaka yurub anigu shakhsi ahaan yurub maxalumi inta dibadda shaqada la gabooy xaq Soomaali waa lagu dulmaa shaqo kale ma haystiba inta dadka isku soo aruriyo keena lacag aan dagaajina dadkane ninka sabatu lacagti saystubu koornaya dadkayga la dulma waxa loo dulmay shil bama ogirta bixisid hal dollar ma bidoorisa tabixisid hal dollar inta bixisid maragtin toban dollar hadda ka hadalmo ogirta tabixisin xaqiiqada taas ku sheegay wayan dad ba ka xalaaqa koray cadnaan marka sa sheekada soo qaada wa soo qaadaya maanta baritori waay umadaha kale waxay horumar ku gaareen waa dhaqaale umadaha arkis Soomaaliland ka dumar ba dahabkooda furtay Puntland ka aragtid dumar baa dahabkooda furtay
Soomaaliweyn ta arkatid dahab ba dumar ba furko farmaajada aragtin kursiga ku fadhiya dumar ba dahab ka furtay rag ba waxa la yiraahaa u soo kacay oo naftooda iyo maalkooda iyo wax ka sabab galiyay inku aan naf ogolayn maal neta bixin ogolayn ayaa cadnaaka miskiinka iska bacsan si Facebookida war anigu waxaan awooda Facebook ilaahay awood inta suusi ninka raga ah ee aniga ila hadlaya aan bay la xisaabtamaya lacag soo dir markuu qoraysa lacag soo dir anaka dhaqaaqayna jarmalka urur weyn ba ka aasaasina imka ka baad wax laga aasaasay Australia Mareykanka laga aasaasay anaka dhaqaale hadhu tula keesanayna anaka hadhu tula dawladda Eritrea qabanayna Ethiopia qabanayna Kenya qabanayna oranayna hubna siya anaka naqaana xakan qabsanayna waa hadal ummadu saasi ku gaarin ummadu saasi ku gaarin aanu diyaar waanu ahay wallahi laakiin ma ka helo tol aan helo tolaan bay haysto tol hatta mutaallim keenu ma ogolto wax soo qoro nafta marka adigu naftaada u huurtid wixii ayaa waxilisa in ka yar maanta la bahdilayo oo dulmka ku jira isii gabadhiisa bar hore ayaa hilfaha loo qaadan lahaa dadkii wax ku sameeyay waayo dewa marka lacag la haysto dhaqaale la haysto marka adey ka soo baxdo marka gabdheheenu ay diidaan raggan oo imanayade ya maanta waxa maqlaysa waxa la yiraahaa wiil ba gabadh loo diidi barta waxa arkaysa gabadh ba xagga laga guursid ininka ayaa naftiina ayaa waxa la yiraahaa munaafiqeynaya wallahi anigu wallahi alxamdulillah ba yiraahaa in aanan la soo korin wax la yiraahaa gabooye anigu meesha joogo sharafan ku noolahay carabaha joogay nin kelmad ii qaadi kara ma jirin ninka kelmad ugu raato ma ku cun jiray Soomaalidu iyaga ay baahnaan jirtay ana ma tarjumo ahaan jiray aniga mukhallas ahaan jiray aniga la oran jiray cadna la hadla ninkani waa nin dadka waxbu ku saxraa ma garatay adeer no soo dhameey bay la oran jiray ma garatay ah weli wal aqli sin jiray fasaxay li sin jiray waxa badal li sin jiray waa sida adigu iska dhigtid bu mujtamacu ka dhigaya sida adigu iska dhigtid ayaa iska dhigaysa Yurub tan aan imka joogaa magaalada joog karaamad ba ku noolahay dadku way ixtiraamaan way ga dambeeyaan iyaga xataa ii soo qora waxay aba anoo Soomaaliga ma qaani isaaq ba ii soo qora isaaq ba ii soo qora waxaan qoro af Soomaaliga gabooyena hadaan u diraa kuraa bal hal soo qor kelmad ma garatay ya wuxuu iska ka dhigayaa nin waxa la yiraahaa tagay warqadiyadaada ka hadlayaaye bal inta ii turjum ya fikrad man doonayo mid tan gaarsiiye waxa la yiraahaa iqor ma ogola hadho toole marka buldoza saloo mariyo buu soo qarinaya walaalkii baa la geysay walaalkii baa la dilay walaalkii baa wax lagu sameeyay dadkaygii baa saa lagu galay ya marka kalena u saaxig yahayna ana farno soo dhawaan cadnaan maartay ninka cadnaan la yiraahdo ninkaasa na gumaaday ninkaasa ayaan uga taaganahay cadnaan ibn abdullahi calayk habeen maalo ku habareyna ilaahay ku qaado waa ninkaa miya la waayay in sun ugu dara anu waan ogahay qolalka waxa ka socda beesha madhibaan iyo beesha musliriya beesha tumal I know baalik kastaba tan hay sheekadii gurubyada laakiin aniga cidnii gaar meen saaxib nin isku korso maalay jarmalkana jooga wallahi ninka aniga isoo dhawaada amba familigay igu soo dhawaada helfaas la kaacayna wallahi kalsooni asku qabo weey saaxib carabaha ma ka jooga kalsooni ma asku qabo laakiin waxa weerta ogaatid waxa u nooshahay waxay tahay naftaada ee maalkaaga hore yaaxay ilaa goormaan barayna ayaa jigbuu 4 sanadood baan ka sheekada wadnay GYL kaalaya wax isla qabta rag baa soo galay soo dhigi anaka boot lan baan ahayo ma la bahdiyo hada boot lan gabgisi wuxuu ku leeyahay laba xil dhabaan mid tumaala iyo mid madibaana waxaa la yiraahaa jilib la yiraahaa ma jeerteen ayaa wuxuu haystaa 30 isagoo madhibaan ah oo kulaha qaran baana oo Jibuuti dega oo Soomaaliland dega oo Xamar dega oo Kenya dega oo Misabiiq dega ayaa loo leeyay laba xilbaan qaado tumaalkii oo Isfaanaya carab baana xagga la kasulgi waxa laga carayaa waa midgaan iyo gabeey laga carayaa hadoo fiiri ya ya waxa laga carayaa waa midgaan ma garatay ya
waxa la isku soo tarkob aabahay carabka tahay ma wase halka qaado ya ma dhaafa mid gaahid markaa maskaxdiinu ma ogolidin nafnaa inta bixisin ma ogolida booliska ka shaqaysiin ma ogolidin materinta ka shaqaysiin ma ogolidin taa waxa la yiraahdo inniki laftiina ayaa dib isku dhigaya you waana ruto gata adiga ayaa dibta xagga dambe isku dhigaya ma garatay aru waxa la aaminsanahay wallahi oo qasaban billahi alcaziim maanta soomaalida hadda ka dugu laba la soo geliya aniga shakhsi ahaan go'aan gaaraya yaa ima soomaaliland inta wax ka noqdo wasiir markay ugu liidato wasiir aan ka noqdo ma garatay amba intan qasarka sinaayatan galaas ku qarxiyo labadaasun bay yaalla ma garatay yaa gabadhna ba waxay tiri sucaad dhaqaanay waxay tiri waxmed gaal la yiraahaa ma jirto taana waxaan u sheegayaa maanta gabooye intuu waxmed gaana uu jiro laakiin ininka laftiina ayaa waxaa la yiraahaa aana jeclayn ruto itaan ila sheego ininka laftiina ayaana ogolayn ruto itaan ila sheego ma garatay aniga beri waxaa jirtay carabaha joogay waa shaqayn jiray ma garatay markaa muddadii ugu dambeysay soomaaliya la shaqayn jiray maalin ka mid ah horta aniga alxamdulillah shaqada waa laga jeclaa wallahi alxamdulillah yani maaha baalkii xumaato amba yani iskibir iyo waxa maaha laakiin waxay ku jeclaan dadku insaan sariix baanahay qofku rutaan u sheega markii qariyey haddaan necabahay waa necabahay haddaan jeclahayna waa jeclahay waxa hadda beri islacuna waa islacuna hadda dhimatona waa isla dhimanaa qofkii ma gartay maka dhaqaaqi baa anugu maanta hadda wax islacunno hadda xaggaa lagu diray markii way soo geliya kula dagaalamaya khibirkaa dootida hw waxaa dhacday maalin ka mid ah anu xataa magaca mid gaal sbaarad baa u dhigtay waxaan ahaa ninkii sbaarad u dhigtay boqol dirham bay ahay imika rag ba xagga iga arka iga daawanaya maaraadka ug sheekada ilaa iyo aabahe bay laga dacweeyey ma garatay boqol doolar bay ka qaadan jiray wallaahi qofkii ahaa isku caayo mid gaal sbaarad baa u dhigtay sbaarad waxaa dhacday maalin ka mid ah ayaa waxaa dhacday anigoo soo socda ayaa gaariga meel dambe baska dhigay xagga ilaahay telefoon buu kaadi jiray nashukaasi badna baan ahaa ma garatay waa birgaan dahaade six pack intaan calooshiisu bixin ma gartay waa birga six pack lahaa ma gartay ilaahay aan u soo celiyay six pack ma gartay imika baasha waxay marasaa yaa double x triple x way marasaa ma gartay ayaa gaariga xagga dambe ku jiraa waa iska shekeysanayaa waxaa la yiraha xabadiid waa iska wataa dadku ma ogeyta xagga dambe taaganahay waan soo degay albaabka ayar baan waxa dhay arugu wallahi daacad bay gaahay waxaan soo galay iyagoo xamanaya xagga dambe ba istaagay iyagoo leh yaakhi midgaanka yara xun maartay ya aniga wallahi ninkaasaa kibriyey ya xilig doono buu imanayaa xilig doono buu iska tegayaa anakii waa la cadaabayaa ma garatay waxbay laga hadlay midgaanka xumaabay xagga ka lahaayeen ma garatay inta soo galoo gal assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa walaal aamusa jab naqaskaa ku dhigiy ila waa nin la xamanaya baan ahaaye nin la xamanayo ayaan ahaa waan soo fadhiistay oo haa xaaladda ka waramo waan isla sheekaysanay odayaashu odayaashii waxaan ku yidhi adeer su-aal baynu weydiinayaa waxaan jecelnaytay nigi jao anugu ninkaa carabta lasoo koray baan ahay ma gartay ninkaa carabta lasoo koray ayaan ahay marka anigu waxaan rabaa wax keliya midgaankani macayba mise waxa weeyaan waa magaca qabiilkayga dadkayga ayaa lagu yidhaahaa midgaan waxay ku yidhaahaan may waa cay ninka jannada laga waayo ayaa midgaan ah hadda waxay moodaya intaan wax maqlin ma garatay laakiin iyagu su-aashii isla yaabeen ma garatay marka waxay ku hadlaan bay gara waa saa soo jawaabeen waxaan ku yidhi okay susaa maaha ha okay waaye khalaas waa iska dhaqaaqay muddo kabacdi ayaa waxaa dhacday laba nin ayaa dagaalamay oo soomaaliya shaqada markaasaa ninba wuxuu yidhi kii kalu caayey aabahaya midgaankaa tahay buus ma garatay inta saa u eegay baa intaa ninkii qabtaan ku lisan dee ninkan waa isaaq buu yahay habar jeclo ninkaa la dagaalamaysadna waa isaaq waa habar yuunis dee qabiiladiina isku caaya magacayga waxaa usoo dunduulinaysiin waxay ku yidhaha may maaha midgaan waa cay may maaha cay baan ku yidhi adeer magacan anaas ka leh waayo maantii horey gu xaminayseen magaa dhagaaqa baa lahay midgaanki yaraa ma garatay ayagu lahaydeen waa sidaas iyo saas iyo saas saas markaa anigu magacayga waan qaadanayaa
متقام بانا هاي انا اقول ما قرتي لكن نينكا ما قاعد اوسو دو هذا يا ام بعايس كدغا عاي اسكو عاي دب ملهي مديسني هي انا هو نوغا هي واح وابكتينو وحا ان هيا حنون باين هيا $100 سيا مركا حنا غديت عاي سارتت متقان كي حما ما ديبان كي حما يبر كي حما تمال كي حما هو يدي كي حما وحد زودده لكن متقان ما سوا قاضي $100 ما بحنسا بقول درهم ما بحنسا هديك انك قعدت سارنا والله يا شي مركا ورا كفته بيجي مودين لا وادد انا وتوبت كيني كبعد ير ما ولا اسكو عاي هذا ويس قبسدين والله انت ما سوا قاضي والله هذا اللي بحوا مدي استاغينا ويس قبسدين waxaa raacday 100 kibaasiyan tikay kabaab ku sii fidi waxaan ku jiraa mushkila inukuna waxa la yiraahaa caytama aanuuna 100 ka waxa tikay kabaab ku cunaya wallahi wax ka macaan ma jirto magaca ii macaaneya ya daqad ku xuyu ku cayaabade waxaanu xanaaqaya ila markii aan mid gaal ugu baxnaaqay meeshe ya anigu ba gubani markii ala qal in yaro bibsi tikay kabaab ka dhargu hilib saan ka siyo ya almuhim شكلي مدي سعودي والله ضد بضرب إبرات كشاهد بيه أباه بالوتشي أي لقي دعوية لي إنك هاجر نجقبو إنك هاجر حاجة نروح شو تاجي هم متجاب بالها هاي إنك عاية وصدق على منا هدي كلا بقول دولار حاجة صدق إلا بقول كسر صارق في كل دير بايو ما قرت مرك وحوي أنا أقول لك وح الصوم ريب أنا وأنا مسنا هاي أمد الصوم على مرك متجان على هذا هاي إن أنا أقول لك هيدي العي إن ما جع أنت سوق والله حتى وح المغلي ضد له يبركي حما ما دبان كي حما يعني يجي بس كعايا إما كنا عبري هدا تكتب ما دبان بس كعايا هدا تما دنا على الصومالد مسلري حما بس كعايا هدا دنا على صعانة دي قبتي تمار كي حما بس كعايا وقبل لقيتي متجان كان يوحن روا لقيتي ما أنتوا حمر سهير أي حقرات على الجاري إن أمجع عجلفتي سعي لقدرتو this is the problem مركا أنا وجبوية وحن شو استعجل موقف هذا ريال أنت كم مشغول لهين مجا؟ أول كمبيني سميني تويل بلي راها أنا قو مي هني قحطي ومي أم بنن شو تهريبي أو العلاجني أنا من وحنا هاي شقلة أنا كيمي والله هني كييجي مسؤول كسوبرفايزر كييجي والودين كرا ما أنت سو بحي وحن كور أنا قو ما توحوا بحياة قضية جبوي because I know ماشى سومالي كقبط وحكا سومالي بدي هذا وحش عنا يا مشرتو waalla gaam military bidayay daqaale war haystaan dadkaaga dhulka Soomaaliya ku daagan yihiin waxa sameyn kartaa oo xalka kaliya inta Europe aad timaadid oo umada dhalinyarta isku keentid oo ku dadaashid inta dhalinyar badan oo gabooye ay soo galaan ay sharci helaan haddii tolan ur taagan aasimisid oo cunu qabatan ku sameeyo daqaalaha Soomaaliya cunu qabatan wax la yiraahdo hadda ma qasheen أنا إن برايا إنكوا يجوا صو جرب قبته دقالها كيانا رج خليج كتشوجو دقالها صو شو بقى دس كمراك كتشوجو يو حاجة كق ق إن جد داية في المانتا دقالها صو شو بقى وحك الصبا ما أنت قاري هدا دقاتين يصير دقالو بعية ما أنت هدا دقاتين يصير وحالي راها وحون يصير أسرع ده وحون خذ ردة يا التكسية كتير يصير أو حكوا شو جدني يصير لا عقب أبو هانتك لا عقب تجبوي وصو شو بقى نك الدنيا يا أم بقبل الدنيا سا إن الشرف إياه ماموس عروت البرتو لا يكون ولادان ما أنت جانس كونا بحستها وحويان لعق فلوس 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 ها شكله وفلوس ذهب كصاحب أكتوبر أي سكدة هذا الك أكام كي أنا كوسو طري خاص كا هذا قط هذا ولبا أسكريم بكون عليا ما كان فكريو الله جويو حاسبه أسكريم هذا كون عليا حكى سك حاجة عدينا يا لعقت هذا وأسكريم كي بس كان يسلو فريش الغضب وقبوه ما قرتي مركا واحد اسكت داية بالله يا ما قرتي جيرماني ايد اورك لقا اساسو امكا واحد سميني اكتوبر واحد كوشي قيا شان اورور او مقعيدو دل اسكاها يستي او كتشد اسكيا اسكيالي ما قرتي ايان سو سارني سو جديني سو نلسيني لنك صومالي اسله وأنا جهري من الساعة والرهن وحال السمي قيب الحذاء الذي قيب كلنا وحال السمي سديت الذي قيب وحال السمي السجاش الذي ميرس كي يالي أيها الصون ولا ناي أنقعتك هنا وحنا أوبا هانتهاي أنت الأرو وين سمي صنو
oo ma hadii noqoto Jarmal Mareykan anigu Soomaali dib ma isku haysanay aniga nin Soomaali tan xagga qabta Iraan ninkaasi anaka ma aha shaqadayda aniga ma ku jirto nin kastaba Soomaaliya British oo dhibaato ka dhici karta magac qabiil kale oo soconka Iraan isku dhiiba laakiin anaka hadafkaygu waa maxay urur taagan urur waxa la yiraahaa xukuumadda Soomaaliyeed ka soo horjeeda mucaarad ku ah haddii xukuumad Soomaaliya tahay haddii xukuumad Soomaaliland tahay haddii tahay xukuumad Puntland tahay haddii Jubbaland tahay marka xagga yimaadaan ilaa Soomaali baan nahay araana waa dadka Soomaali maaha waa qabiilkaas madaxweynahani wuxuu yahay hawiye ayuu yahay madaxweyne ninkani mareexaan buu madaxweyne u yahay ninkani baalka wey anaka xaqeegaana la siiyo dhaqaalaha Soomaaliya la siinayo anaka ana la siiyo haddii kale United Nations dhaqaale iyo hub nasiiya anaka dhul xoreysanayna sida imka dadka kale u caawinaysiin qabiilada kale u caawinaysiin imka maalaha qolada la yiraaho oidol amba khaatima state amba qolada la yiraaho ogaadeen ana la siiyo hub haddii kale dhaqaalahayga na siiya anaka dadkayga waxaa la yiraahaa dhaqaale gelinayna oo wax u samaynayna anaka xumaatima wadni intaas baan leeyahay. Hadalka waxa ku dhameynaya gabdhaha Gabooyena waxaan leeyahay ee Yurub jooga waa iga digniin waa iga talo waa iga talo sharci hadda ku qaadatay Yurub nin inaadeerkaan baxa ku leh nin inaadeerka uun baxa ku leh ma fahamti gabdhaha Gabooye ee Yurub jooga Mareykan jooga Kanada jooga Australia jooga Carabaha xataa jooga adeerayaal rag badan oo dadkiin ayaa Soomaaliya dhibaato lagu hayaa dadka ku soo kaxeeya oo waxa bartaan oo jaamacad ahaan ka soo baxdaan oo British oo la shaqeeyaan oo xaqooda ummadooda ugu doodaan xaqooda ummadooda ugu doodaan wuxuu yidhi ma cadikum manaatiq la Soomaali Soomaalidu kaan fi manaatiq khaasa kaan alqarb qatata lakum wallaahi xabiibi hadaa darag Yurub aa la helo yaa Cabdirazaaq hadaa la helo Gabooye waa leeyahay dhul badan daamidaasan goosayna haddaan rabno uraysadaa burcugtaa lan goosayna haddaan rabno yaa markay xoog iyo hub noqotay dhaqaale ay soo galaan nin nin ka xoog weyn ma jirto laakiin ummadda waxaa la rabaa iyaga laftoodu in iyagu saxaan ninka mutacallimka amba ninka ka shaqeynaya dhakhtar amba ninka injineerka amba dadkan dhaqaalaha leh anigu waxa leeyahay ana soo garab istaagaan Soomaali waa la wariyay saaxib gurigeen ka taaganaya wallahi calanka hadaan rabo calankayga Gabooye aan cidna u joojinin laakiin waxa weeyaan dad isku xirna hadaan la helo waxaan la leeyahay salaadinta Gabooye adeerayaal sharafteyda wax badan baa ku ciyaarteen nin aan istaahilin kabteyda ayaa noo kala dilaysiin raxamkaygi wiilii abtigii kala dilaysiin iskaari yaro cross yaro lagu soo saarayo ayaa ummadeedii iyo sharafteyda ku baabiseen waan ognahay inta ummad badan caawisiin waan ognahay intaas leedihiin aabaqaysiin laakiin baqitaanka aabaqaysiin adeer ragga Yurub waaniya aan ugu soo biiran hadda Soomaali aka baqaysiin ma ku diidsanin nin Soomaali u baqay laftaada baa tahay Soomaaliland hubba lagu taagay RR iyo ku taagan Puntland qoladii hadda hadda shida Daacish baa lagu oranaya ayaan waxa lagu oranayaa shabaabkii oo sidii maanta la weeydiiyay toddoba dinina ma tumaalada ah loo dilay iyo madbaankii loo dilay maanta weeydii lagu joogtay iyagu waxba sameen Puntland way ka dhacday ma garatay waan ogahay qadiyada Puntland ma soo hadasho ragga Puntland waxa bixiya faan wallahi si lagu jigsaday si loo baabi ilaahay baa ma garatay laakiin ma jecla anaka noo faanayaan maanta waxa la yaabay ninkule dadka Soomaaliland jooga baa la ciila anaku waxaan ku joognaa xaqiiqa garitsina war hadda xaqiiqa garitsid ilaahay ma wuxuu ku yiri waa sida imka maarta yahuud Falastiin Soomaalidu iyo carabtu Falastiin bay ku daawanaysay dulumka lagu hayo inta adduunka kasoo baxay taa noolaa imikana Falastiin waa la dhaafay waxa maraysaa waxa la yiraahaa Suuriya baa bacday imika la gumaystaa Ciraaq baa la gumaystaa Masar baa imika khatar ku jirta marka ninka aniga ayaa hadlayaa waxaan deganahay gulmudug iyo meelaha iyo dadkayga ma lagu yeeso oo anaku wax neysaasanahay war adeer ninka ka aamusan nin walaalkii la dulmayo oo xaggaa ku faanaya waxa ogaataa maalin baa ku imanaysaa adigana cagta lagu marinayo ninka maanta walaalkii u nixwaaya haddaa hub haysatid dakaale wax ka celi hadlina ordo gaar ku soo shubo patrool oo kaalaya Hargeysa
انك او سوري دي حقيس ما انت هدان الاساقه لو ديرو ان بلا صار فر حمر وادي اركيسين سي لوغو هانجبي سي لوغو باكي افر لما ساعه لو كان حمر كو كانت افر لما ساعه لك الله ما تجي ود ولد لي اساقه وايو ضد باكتم بيا دقاله كتم بيا ضد سالعه البترول لوغو شبيا كتم بيسا لكن يا كتم بيا ضد كن يا كتم بيا رق الصومال دواب في عين هذا هو هذيان قد يدو سوقد بنيان اي رنت شيغيان ورنا وحا سن لو سمي وار وار غنما تاسي وحا او خن كدلغا كنول اي كله الله ان نبض ما كنول نهي نبض حتى كنول شهي لا واحد ديبان وحا قول له بوتلاند لا واحد ديبان وحا بوتلاند قول له مت تمالا يمد ما ديبان واي وحال يراها ورسنغري او كير ما ديبانكا ما غرتي قبيل كير اه ايا و خا هيستا 10 كرسي هدا وا جلب و خا ليرا ورسنغليغا كذلك اسوغو جلب يرا ايو 10 كرسي هيستا و خا ليرا ما جيرتين ما غرتي و خا هيستا با 32 بو هيستا اديغو قبيل اه او مديبان اه او تومال اه او يبر اه او انت سو قبيل كترسنا او ميل كسب سومالي كديغا ايا لغو ليه هلكا قادو وا لغا تريب يا كا تريب بدن وما لقى تربضنا مسكح هذا لقى قتل بدني مسكح هذا يا حارة ولقى ده دعي إن لقى قتل بدني هاي إن لقى والله يعني عندنا حتى نقدر قال بدنين ويل كي يرجع أبوه يا مركو شن إيه تمن شر جاره وش قيسا قبل ده يرجع أبوه يا مركي تهاي مركي شن إيه تمن شر تهاي وأبي حاسب تهاي عرب بلاده سد مركي كلاس ومعارف ممكن رأيت بقولك أفرتني وحى مجادو يصدني وحى مجادو شان يتمشي بقبلين كوكور سنان نرجع كوكور سنة شان يتمشي وما حي معناه وادت نقالها هيستا نقالها وهي ستين لكن حاسد نمدا أنا قبضن وحى أوجش هاي نن صومالي أو كلا أو كوتشو تشوك سنة يا إن أنا قالها سج سيسد إن سج عاشور أسيسد لكن ما أنت هدان كراهه وردنتين عن أجنو مركو حانا سهاي ياي وأنا كن هرتوا وحى ودمان با هيا ونمان خطر انا ما غادي انا قد ما مو سلريا لا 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 انك بس حاسدين وين ان ويانا نفتينا ان دق صندوق سميسنا صندوق انترناشونال صومالي غدي هدا او نكست او غبوي اه قبيل كدونتس كاهو غوبل كدونتس دكت جيبوتي تك سلادين بالاد اقونيا بالاد سلادين تينا لفتودا دلن يرو انت سو قبتين نينك وحنا ترينا سو دوي نينك انا لو احترينا قبل دعا وأنا هاشي ضد عدنية مجاي لها كودارتا إلى جبوية أوشكايستان نينك سلطان أمريكا دورنسيد أم بنين أقونية أمريكا دورنسيد وأنو قرآن كومرة أنتو أديك داعتكم أغلى ما صومالي مجرتين رجان يروح شوغنا هذا ريال دقالها أنا حفلة على وتكا أكتوبر يانو شيقيا سومالي لاندي بوتلاندري سومالي ويني كو صدقة دايستا لعكتا دادك مساكينتا اي دادكينا كو صدقة دايستا دادك مساكينتا اهي أبارها يسطو او دادكينا توفيق لآن وحيوني إما ويدي رقيني يورب تاقنا اي لاهي لعق نسيي دقالي نسيي حولي نسيي فتدا او روحي سيدادكي سومالي نقويا سيي dadkii Soomaali inagu dirmay waftada u raxaysin hallo toolan ma kala soo baxay xaflada waana la dulmay imkan ma dhawaana ceeb ay ugu dhacday ma garatay dad bay waalay cadnaanow Soomaaliland darba tahay nin waxa tahay waxa la yiraahaa adeer in kala da adeer waxa la yiraahaa saddex sanadood maalin kasta waxa kaas naga ceyda maalin kasta waxa tahay dad dowladood daalmiina ma nihin qaar gabooyaal uu qayso galay adeer Soomaaliland nabad Soomaaliya waa waarto Soomaaliya ha socoto Soomaaliya ilaay ma tiri wada soo galay aniga laftayd u lahaa Soomaaliland ee Soomaaliland maalmaha ka xaga dhacay ya wiil yar ilaayo la cadaabi karaahiyad anuu saali su'aal bas u diinaya kaliya waani oo gabadho wal isku diida gabdhaha wal isku diida dib ma laha wallahi anuu wiilka gabooyaha ma kanixin ma garat wiilka gabooyaha wallahi ma kanixin laakin waxa kan xaga gabadha yar ee miskiinada waxa la yiraahdaa loo galay waxa loogu galay
xaasidnimada iyo colaada taalla ee la gaarsiiyey in aan la silaha daldala dila kawkasiya adduunka ka tirtiraba. Ya ma garatay? أنت ما تشارك؟ والله أنا شاركته، روح راجع صفحتي يا حبيبي، السنة هذه أنا شاركت صفحتي صفحة شي ويا نبذ كلها سومالند حق مولاي ضهي، سومالو دونتي ولو تشوكسدي، أنا كنا أساسين دفاعنا، أنا كنا عرتين أساس على لابسين. أنا قوام بابا قاري، ركباي والي قبوي وباكي قار حقني ندق، قال والله عدنان ولا كبق ولا سكوتي. يا لكن الموقف له مالها ولقي. والله anigu waxaan Soomaalida xafladda dhamaan diiday anigu waxaan diiday caalam ku qoran tahay ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasuulullah oo waxa la yiraahaa aanu diin islaam ina kal qabayn aanu jirin maaha markii koobaad maaha markii labaad maaha markii saddexaad anu Soomaalida dhamaan diidin anigu caalam kan ban diiday beenta sheegaya hadii diin islaami ay ku xukuma oo caalamkaasi diin islaamiya uu yahay isaaqow shalay toolab wahawiyuhu iyo daarood isu ka tageen oo in la yasay oo in la gumaystay oo waxyaabo badan in la diidi ma garatay maanta maaha inta anaga lagu soo dul noqotiin ragga orda iska celiya haddaa ciil u qabtiin ciilka maanta gabadha ku samayseen iyo cadaawada ku samayseen orda dhulbahad iska celiya orda iska celiya raggiinu gumaystay hawiyey daarood dadkii inii diidi gabayna waxa muu inii diidine gabay isaga laftiisa ayaa miskiinska ahaa ma garatay adna labuk wallahi anu bir horari ana abu yow gheer hatta aabahay bay waalay aabo re Soomaaliland darbaatay laakiin ka aabahay waxaan ku leeyahay adeer waxa la ilaada Soomaaliland dara anigu nin gabooye baan ahay Soomaali hatta marbi wan ka soo horjeeda anigu hatta mabdaa qaar bay waalay yiri Soomaalida ku soo noqoto tooba toobad baan keenay anigu waxaan ahay nin gabooye ah luqad baan leeyahay calan baan leeyahay Soomaali maanta anaba ka qashaafay wallahi حقيقة مركا وتبادي ده سومالي وا مخي سومالي حلو يقانا يمك ما قعان قوميه سومالي وا كو حارتين هدا اسختين اهويتين ام با دارو داتين وا كو حارتين والله ميل كسم شرفتي سيبا كو ديشين مركا اني وحاي سو غلينيا مدحوينا ما كيه وزير في البوح انا ما كليه وحال يراها مغعي وحاي والا يدي هذا يرى انو غبو يانا هاي دنتي دان اكتو دنتي دان اكتو والله ay walna dib dambe agaal farmaajo ma khalas war adeer farmaajana khaalatibu wada ay ciididii iyo waxa la yiraahaa ninka baan gabar iga qabo iyo ninkaas wasirsiinaya iyo sheeka wuliba cusub sug farmaajo ilaahay aanu daayo dad ma yaro ilaahay farmaajo ka hadlan dad badan laakin anigu ma jecel ilaahay aanu daayo farmaajo rag badan baa iga xanaaqaya ya shacabka dhuba hadda farmaajo la taabto waa kan inta taabatay maartay xajka aatri wasaas مقدس أي لغة مقدس ضد ما واحد رنتشي للصومال هذا مقدس بوتلا هو مقدس مقدس ما كبي حويني ما أنت نوح مرة إنه فرمات هو مقدس رنت هالشيءن عدلانو والله ما عنده وإذا وشيو على جهة الله أنت إيش وقع شيء سلادين على قط وقاسي على قط عدك استبع على قط فرمات كيفقو فرمات كيفقو وار فرمات وحلا يراها استقل في تسيبا wuxuu qabiil waa ka tagay cinaabti iyo gabar buu qabaa iyo waxba isku nahay iyo xagaas uu walaa sheekada ugu socota waa la fahmay ma garatay marka aad yaraay dabaabilina ma jecelinta telefoon la soo diray ma kan xareey ma garatay sinaaya xataa laftiisa dad baa soo gala salaadin badan bay la hadashaa ma garatay wallahi alcadim naga daaya waxaa tiri October waa tug wallahi salaadinta ay ugaasidaad oo sheeg aniga baday galin October ay ilaahay ka baq aniga baday galin ninkaga masiirka baska ah ya maanta da waxa la yiraahaa muqaddisintii dadkii muqaddisku waa shay waa muqaddis wax kasta caawa ka seexan maayo ya gas war gas waxa ku tiraahaa waa ninkii yiri gas waa wallahi amo gas maan dhawd aanu wala yaabay ninkan Cabdi Raxmaan bay weydiiyey gaas waxa kaaga jawaabaya filankiisa ma gartay gaas ayaa muhu yimi gabooya waxa qabanaya shir weyn buu sameeyay maalin gabooya sameynaya waa waa annaki orki ciwaal maaratin Cabdi Wali gaas waa ninkii ugu horeeyay madaxweynaha ka haray ba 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 the first one madaxweynaha si sharci ah uga hadla shir weyn u sameeyaa wuxuu yiri xataa heer wuxuu gaaray hadaa weydiin dad gabooya ah aan garanin aniga garanaya waxyaabaha hadalkiisu ahaa hal maalin noqo
waxa la yiraahdaa magacii ma dhibaan amba tumaal waxa la yiraahdaa put your shoes wallahi xasriya self iskelbidaas ugu jirti ma garatay put your self shaka kida aniga baa waan farxiniyo waxa yiraahayay وصل الموقد وانكي سومالد ما تدم بهجوم فقط سومالد حميالان تتتا وبابو اييو ها والله يا عبد الرحمن ما لباتكي بعديها لبو اسمع انكي هذا الكالها ابا قرت وحرك يسقوله مين دعي كرتا مثلا نم كوكالي فور اكزامبل بكس وقت عبد الله قصفه هذا الكالي يوتيوب كوكالي كرتين ابا قرت مين دعي كرتا يا tin kibooye oo Soomaalanda ma garatay inuu xakan wasiir ka helo ya nin waxa la yiraahaa magaci kibooye oo Soomaalanda ma ka dhici karto tubood la wax ka noqdo wardi ka warbal gaaso deeradiga bal ahaay dadkan put your shoes iyo filmaanta xagee ka dhacday ma garatay ninku waa isbedeliyay ma garatay de farada baka soo qad for example boot land dad mutaalimiin ma jirta anaku gabooyanahay de afarta xabadooda noo joogta midan Soomaaliland wa soo kaxaysan aba xamar noo joogta oo de cod baan rabnaa dadkayga ma tala dadkayga ma tala ayaan rabnaa ma fahamti ninki saaso oo shirkad ku soo gaabi ka badi waxa la yiri baarlamaanki lix iyo lixdan xubnood weeyaan baarlamaanka boot land lix iyo lixdan ka hal gabooye ah ma ku jiro hal gabooye ma ku jiro ma garatay maalin dhaweyd laba wiil ka hor ayaa wuxuu ku codsaday Cabdiwaali Gaas oo markii la daqadgareeyay Yurub ayaan u maleeyaa laga daqadgareeyay si aaniga information soo gaadhay wuxuu dalbaday 7 xubnood inta loo kordhiyo waxa la yiraahaa magacii baarlamaanka Puntland oo dadka laga tiro badan yahay ma garatay dadka laga tiro badan yahay waanta bal akhri amu Abdurazak dadka laga tiro badan yahay ya ayaa karaasidaas kale ninki waxa laga sugay 7 xubnood waxa weeyaan deeg midna ma jirtin wuxuu leeyahay 4 waxa la yiraahaa qolada warsan gelin intaas ay leedahay jiljil bay u kala qabsadeen daaroodkii meeshi ma garatay dul bahaatihi wuxuu leeyahay isaguna intaas oo mala 17 meelaha soo leeyahay xildhibaan 66 daarood gudheedan bay saa gudru wareegin haddii cid kale waxa ma kulaha iyagii ba jiljil iyo family u kala qaatay 7 kursi waxa laga rabay in aad dadkan madhibaanka iyo tumaalka iyo ibraha iyo inta la siiyo imikoo maqay wali muwaasixin ana waxa ku codsanaya 7 kursi Cabdiweli Gaas oo bal aamaan noo si ilaahay baan ku bari Cabdiweli Gaas oo waxa tiraa cadaaladda naqaana oo ilaahay baan ka baqa 7 kursi ma gart nooda cusub aan saxday imka ya oo bal hal xabad oo daarood ah amba xabad yar oo waxa la majerteen iyo xabad yar oo nubahata oo jilib hoosa yaanu qalad soo gelin nasiibal todobadeeda noo daaya 66 kana daalada kala qaybsada noolada todobada oo nasiya calaqa arraha Puntland cadaalad buu xaba jirta marka qolada Soomaaliland marka aanu faaro arraha maartin ya daaroodku iyo majirteenku waa nasab maartay todoba xubnood baa ku leenahay ma garat hal wasiir waxa la yiraahdaa hal laba nin oo nin madhibaan iyo nin tumaalana waxay noo doortay guriga hoose ee Soomaaliya federaaliga ma garatay hal wasiirna uu ka soo baxay ku xigeen wasiir ah saayni amaanade aanu ma jecel tahay amaanadu aan waxba ogolayn ma garatay ya waa taxriiqo leela bashiir soo dhaw ya wallahi ragga ah waa leela bashiir ha noolaato waxa la yiraahdaa gulmudug ya afar ma ku leenahay xildhibaanood afar shalay baan tirinay afar waa nasabatiin wallahi ragga gulmudug laakiin inta kale ya waliba aanugu waxa la yaabay nimanka ma garaysa imka ordo website-ka gal waxa qortaa qolada gurtida ee Soomaaliland ee xildhibaanada waxa ku soo baxaya
waxaa la yiraahaa 98 xubnood. 98 xubnood waxaa ku qoran midna midgaan baa ku qoran oo magaciisa fulan baa la yiraahaa, midna waxaa ku qoran Gabooye kaasa ku qoran. Yacni iska daa inta ku ixtiraam ninka aan wax la yaaban ka yiraaha waa ka guursanayo meesha waxbaa ka jira. War xildhibaanadii markay listada qorayeen habar Jecloy, habar Yuuruseey, nin kastaba ku ammaanay, waxay ku qoreen xubnihii kan waa Midgaan, kanna waa waxa la yiraahaa waa Gabooye, laba kursi baan ku leenahay. Waxaa u diidantay ku qoran labadu waa Gabooye. Ma garatay orda gala websiteka wallaahi ininkaaba yaabaya. Ar waxaaba la yaabaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed baa la yaabaa. Cadayrayaal dib ma ugu noqotay waxyaabaha la qoro. Barnaamanka markuu ku qoran yahay baarlamaanka, ninkaasi waa Midgaan, ninkaasina waa Gabooye, de ninkiibaaba waxba ogeyn oo kasoo gurda adduunkii. Cala qal hadduu yahay ninku madhibaan abba Muuse yaha la soo qoro, waa madhibaan kana waa Muuse. Laakiin ala qaldo Ilaahay ma og hadday ku jiraan welibadi. Ana magacyadan iska ahayn filin Hindi lagu tirsanayo marka Ingiriiska ictiraaf kala doonay la yiraahdo dadku waynagu jira, waa kuwa Midgihii, waa kuwa Gabooyihiina. Yaa ilaa waa ictiraaf doone, waa inaa lagu qoraa listada ku jirta. Marka waxa weeyaan anu maanta hadal badan baan ku hadlay, waqti badan baan ku hadlay, garaale ahaad hadday cid ku qaldamay. Laakiin hadalka waxa ku dhamaynayaa Gabooyow qaladka ininkaa leh saaqla ku dul wareegin, Soomaali weyna ka dul wareegin, sideedo kale noqo anuu caalam baa leeyahay. Anigu waxaan aaminsantahay Gabooye ahay. Anigu naftayda maalkayga waan u huurayaa dadkayga, waqtiga waan u huurayaa. Taa waa inaa maskaxda gashataan. Maskaxdan waa inaa iska saartiin waxaa dib inoo dhigay Soomaali baa nahay, Soomaalilandar baa nahay, Puntlandar baa nahay. Dad aana waxba ku ogoleyn iska daa adigu waxa ka hadlaysaaye waxa la yiraahaa guur iyo waxaase ka hadlaysiin iyo isku dhexgal. Wallaahi maanta haddaa la oran lahaa oo ay dowladda weliba iyagoo ictiraaf helin amba dowladda helin amba nabad helin ayay saa kuula dhaqmaya beritoola. Markay dastuur iyo dowlad iyo militari dhab ay yeeshaan meel kastaba gobol kasta Soomaaliya, Ilaahay diintaana xayawaanka sa ugaarsada inuu ugaarsanaya. Anu taasaa leeyahay ma garateen. Marka hadalkan ku soo celinaya gabdhaha Gabooye ee qurbaha jooga waa la talinayaa, waa markii afraad nin Soomaali ah ma jeerteen aan noqdo, isaaq aan noqdo, hawiye aan noqdo, waxaa la yiraahaa qabiilku doona ka noqdo, masgeyni inakuna ma geyno. Hadduu nin ku yimaado adoo Yurubtaa jooga waa taa jawaabtu. Nin adeerka ah aana kuyasayn, aana beri oran Midgaaladii Xumeed waayo, aba bertula carutaad cuudad aanay qaadi waayeen oo familigu kala tukoor lahaayeen ay caayi lahaayeen, abad agin lahayd inankaaga caafimaad u yeel oo waxaa la yidhaahaa iska ilaali. Anu mucaarad baan ku haa sheekada guurka gebgeedaba, guurka waxa ma keeno. Waxaa timi culimada Soomaalida, culimo badan baa jirta Soomaaliland. Anigu waxaan sugayaa ilaa nimanka hal caalim oo kasoo hadla Soomaaliland, waan laayahay. Taas waxay ku tusaysaa culimmadu Soomaalidu in aanay diinta Islaamku inta la dilo kaala ay yihiin baan anigu taa xaqiiqinayaa maanta. Gaala intay yihiin culimmada Soomaalidu ayaan maanta xaqa xaqiiqinayaa. Waayo ma ka shaqeeyaan nabadda Soomaaliya, waxa u shaqeystaan waa calooshooda, waxa u shaqeystaan inay daalimka amba dadka dulmka dadka ku waday inay sabooraan. Qofku markuu diinta yaqaano uu ka eexdo qofkaasoo kale waa murtad buu yahay. Diinteebaa oranaysaa amba mabdaeebaa oranaya, waxaan ku leeyahay aqoontaydaa siisay dadkan wadaadada Soomaalidu muslim maaha. Ninka muslimku walaalkii muslimka ma ku daawado dulmi lagu hayo. Ninka muslimku waxaa la yidhaahaa ma ka aamuso xaqa ummadeed. Ninka muslimku uu arkaa Soomaali dhibta taala isagu laftiisu ma yiraaho anigoo wasiirka Puntland ah, anigoo wasiirka Soomaalilandar ah, anigoo wasiirka dowladda federaaliga, anigoo baalkiya, war Soomaali oo dhowe ku sugan tahay. All Soomaali nin muslima baa tahay. Wactasimu bixablillaahi jamiican, hadda aayada ilowdeen wadaadada Soomaaliyey. Maanta anigu waynii sheegayaa wadaad kasta oo gobol amba cid u tumaya sacabka
waxaan leeyahay gaal baa tahay, gaal caadiya, aana muslim ahayn. Waxa istaasha kurta inta lagu jaro qadiyadan maanta dhacdayna, ninka ka hadli waaya anigu waxaan u arkaa murtad, waaba gaal caadiya. Aniga xagga wadaad soomaali anigu weligiina maan maqlin. Waxaa la yaaba dadkayga wadaadada culimada waa caalamkani lacag u fadhiyaa oo yaro baastintu helo, ma garatay in yaro baasta uu helo, in yaro gaari yaro goro, in yaro sawir laga duubo oo la yiraahdo, waxaa la yiraahaa wadaadkii isagoo gacmaha saale, isagoo maraayad gashado mikrofoon yar haysta, unbuu rabaa. Wadaadada soomaalidu qadiyadahan umalaa waxay socdeen 100 sano ka hor ay socdeen, iyaga laftoodiibaa magacan xataa midgaancay ka dhigay. Yaa iyaga yidhi midgaanka waa ka jannada laga waayo, iyaga waxaa ummadaha ka dhaadhiciyey. Maanta dhibaatada taala waxaa weeyaan dadkan wadaadadu iyaga gacmahooda ku sameeyey. Qasaman billaahi baan leeyahay, wadaadadu dhibtan Gabooyaha haysata ama ummadaha la beesha sanaad la yiraaho amba beelaha midge la yiraaho amba waxa doodsa aad tiraahiin, dadka dhibta ku haya waa wadaadada. Wadaadadu laftoodu diinta Islaamka oo soo noqdeen gaalay yihiin, gaalo gaalay yihiin, wallaahi ana muslim ahayn. Anu taasana aaminsana haddaan ahay nin Gabooyaadi ay ga dhaadhiciyaan wadaadada Soomaalitu muslimiin ay yihiin, a ka hadlaan. Laakiin maaha yaanay lagu shaqaysan dadkan wadaadadu laftoodu qaar bay Itoobiyaan ah, hadna jaasuusiis yihiin, Kristiyaan haystaan, MSM-ka diintiiba dad badan baa ka baxa, wadaadadina way bateen. Waxaa keenay, waxaa keenay waa munaafiqiin. Wuxuu yidhi culimada dhaaf dhaafi maayo, insha allah ilaahay wargubo culimada Soomaalida oo dhan. Aanu caalim ba soo harin, aniga aan caalim u noqdo, anaaba cala aqal xaq ka hadlaya oo xaqaaniya saaxib, wallaahi yaa ma garatay. Wadaadada Soomaalidu anigu waxkaas ka cadeynaya, wallaahi aanay muslimiin ahayn. Haddii muslim ay yihiin, dhibaatada magacan xumaatadeeda iyagaa keenay. ninka doonaya intuu takfiir u ka baxo oo waxaa la yiraahdaa takfiirta aan takfiiriyey, a ka hadlo qadiyadahan. Wixii Gabooyana runta u sheega waxay ku qaldan yihiin, ummadda Soomaalina u sheega qaladkay qaldan yihiin, anigu kuma diidsani. Runta aan isku sheego, runta aan isku sheego, wuxuu blog qaado waarna dhaaf blogaaga yaa kureewa orwel buuxa 200 baa isugaya waiting hal xabad oo blogna saartay, daruuri maahay. Nasaar nasaar nasaar, ninkan daar la yiraahdo runta diidsan tahay. Wadaadadaadu waa munaafiqiin, munaafiqiin weyaan. Cadduna sintan nikraaho ilaahay daaday wadaadada Soomaalida, war ilaahay abaabiyo iyagaaba waxaan dhigay ba iyagaa dhigay. Maanta yiraaheen midgaanjana ma la galo, iyagaaba dhigay qadiyada, ma garatay. Yaana kacar cararin dhibaatada intay dhigeen, xagga ay yiraahaan walaalaheen Soomaali waa dadka Gabooye waa la dulma, war adigu bal horta bal soo fariiso ummadda, soo fariis maalin kasta, isbuuc kasta laga arko, wiik kasta, adigoo ka hadlaya muxaadarado, adigoo dhalinyarta Gabooye isku keenaya, dhalinyarta Soomaali isku keenaya, muxaadaro samaynaya, ma qarash gelinaya, maalin kastaba qarash baa la geliya, wax aana faa'iido lahayn. War wixii ummadda isku keeni lahaa ee waxaa la yidhaahaa isku soo celin lahaa keen. Hadaa wadaad ilaahay aa ka baqisid aad tahay, laakiin aba gar waa rabaysan karaa, cumaamada karan waa xiran karaa, diinta waa naqaanaa, carab ku soo koray yaa. Haddana maanta af carab ku hadlo waa caadi, waa la soconaya. Anigu waxaa la yidhaahaa waxaa la yidhaahaa wadaad ahayn, diintoodu waxa noqotay waa 4 gursada. Diintoodu maanta waxay ka sheegaysaa war hadday dhibaato ay Gabooye timaado, gabdhahooda guursano, war gabdhahan iyo waxaan ka baxo ila kacas baa ku hayoonku ognahay wadaade, ma fahmti, gabdhuhu bay kaaga dhigtay, ma fahmti. War barraga eeg dhibaatada lagu hayo, walaalaha Soomaaliya ku hayaan, intaana qirxin aanay cid ka faa'iidin yaa, intaana beritoor cid ka faa'iidin, aanay Soomaaliya khatar ku noqon oo cadnaan oo kale ka dhex faa'iidin, aanu soo saarin generation cusri ah oo beritoro wallaahi na tirtira ka gaara, la taliya, nasiixad siiya, ninkaa miskiinka ka qabta yaa, laana waa ka faa'iidaya qaldadaha saan lagu diro jaanasa siinina muxaadarada kasoo gaara. Anigu waxaan leeyahay finalkiiba ku jirtay wadaadu, haddaa wadaad sheegisid, laakiin dee anigu waa nii sheegay amba waa soo xiran karaa. Imika maanta sugsuunkay tahay waa rabeynaya wiigan 2 isbuuc kabacdi bees kalaan furanaya, ma garatay. Asheekh Cadnaan
حالي راها الحرسي يا ما فهمت يا مسواقي رانا وسوق انا يا الهك بقى يا الهك بقى يا عندو فان كنت فور دبرك كقراعه وحاسدين ماها ما قرتي وحاسدين ماها دينتو وحويان هذه الداعات قضيه اكاتهي ونن مسلمة هاي وأخت هاي رسول عليه الصلاة والسلام وحيري ما قرتي حب وحلي لها وحلي لها أن اللهم صل على النبي يا أخي مركز أي نقطة أحاديث الدين وإلوبة أنا مو حنا قانا بهدلتي وحا يا وحلي لها مقعي الله ما فهم ويقول لك أنا وأنا لسه حافظي حديثي وحكي سوي لسه حافظي لوان حاجة أصلا صفر سنة يا وداتك يا عدنان رمضان صلى الله عليه سنة يا ما عليه الصلاة والسلام يا شيطانك يقول حق وريوك لكن وبلن هذا النقوة يا وداتك أبو على لسان صوماليا عدنان مليلة وأنا روى كان وكافر كان وقال أن تشري ليش لن أسميه واجب هذا لأن كده يا عياره وداد دين لمده مع أساس دين ما دوما هاي تتراهي الصومالي وإلهي وصومالي ودباسات كقاب دعاء ما دعادي فعل كحتي دعادي فعل كحتي وعليك على جاركو عليك على جاركو هذا يقول لفت هذا وين كل سوق يبقى هذا وين دولارات كل كسينا يو وسينا يو كسينا يو وعبد الله جاس كسينا يو وفرماش كوسو تورا يو السياد روح ده وقعد شدوا عليه ده حكم بدل مدى الصومال انت حكم بدل مدى بوتنا انت حكم بدل مدى الصومال وين انو نفهم ويني واحنا نقول قد سيف فنانيت واحنا نقول قد سيدي وحال يراها فرحي فسك ايو وحال يراها مريم مرسل ايو وحال يراها مقعد تن كباير يعني نقول قتل ما لينك استفى قبل بيوسيا واحد كوري هذا تقول وحال يراها صومال وين انا كنت صومال فنان قبيل ملها وحركة سمعت يدو حكى له سومالي لاندي حكى كذا ما أنت لو بعد يدو بوت لاندري حكى كذا حكى ما أنت سومالي وير وأنت حكى كذا عسى حكى كذا عسى تيمان رعنا دي تحسين مكان وجود دي ودادو مركب ودادو حلا يا هاي شارس وما أنت هاي ستين كهلا وعقل السماية برامج السماية توعية السماية وحكى استبوا حكوا حرمت هاي لأن يرتب تعليمين تنا سومالي دو حلا يا هاي هذا يا ريال وحيسكب بدل أقل كيلو قال كيلو هذا تعيش هاي سومالي لندر هاي تعيش هاي قال كاغو قبيالة سومالي لندر كتر سو وحيالا ما تطلع عليك ولا وينو كتر قال ما وينو كهلا وينو أود حياة ضدك كله هذا تاي بوت لندر أدر أود حياة أو ده عبد الله قاص له هلا ولا أدر هذا اللي حي اللي حنا علينا هاي ده أدر تطبع ده أو وداية وين قلمانتين وأشقيان وانا والاركاد انا واحد ليا بعد ريت سومال وحتى وحيت لها وين تهجرسنا هي وين قربت هاجنا هي وين دبا صعنا هيا ركاستين والله نحن ناسف لما يحصل لكم واسف مال ربا بهن يا وحاتين بي يا العيتمنه يا ما سفي عن ولا شقيه وقضيتك هلا او حالي لا لك الدفاع او مال ربا وحالي لها افمعان تبصر دو باركي وين قرب تاجنا نمبر 1 نوايجي ما انت هذان كهله يرا سومال دبتا سك جفته وحا اساق اصحاب انه دبا لوقي سوغلي وحا نو عايسا حد قضيتي ايغي مايان قبر با لو لدلي سا لو سمي ولير با سا لو بهدلي ما ايغيان بوتلاند دربا سوق على سامانتا وحا اوريسا واني نك عبد الله قاسم الحق انه لا هذا توبن با لو كسوغلي نيو ما شرفتك نو شيل وين قربت وار قرب كينا هذان انا كو عربنو قرب كرق وها على ربع رق رق بها ربع هذا الدمر عتهان الدمر بها ربع وهذا المرة ربع هذا الوان داني إم كان يقول مركز يربى اعتمادين لأن يربى دلوا قبويا أو اعتمادين حكن هذا النوش هيجا قبيل كينا أنكو أبترسلنا أشل عكو قاضنا وحكو برنا وين يقرب استهجن ما دبان بات هاي كاسا كسي تاي أنا جا إشيهجو وكان نمبر كيجي حاجة صدقنا هاي والقصود وياه باجتباقاتها وحكى السواقاتها ما قرتي يا تساء أنا كل يجوا يستعجلنا اللي يقرب تاجنا هاي أو مركز مقالة حتى نقصوا هرينو عن فورمش كني شيء جنو أو وحي نقف عنا اللي يقرب يستعجلو تعذر هنا يقرب يستعج هذا المال ربو نحن أول قبحه ولا حد هذا غير ساقط هاي يا أدر لما كسياسة دي أنا كرتشني وجدت كذابينا نهيري ساعة هذا خوجي هنا نو هذا تاين البوتلندرة
هذا القلق هذا يوحى قاعد شقيان نك عبد الله قاس حقيقة ترى تجين يا ولا تجين لبرت ولا قحط لي مدي صون قلنا يا مراكك هي يا ما قرتي نك قبتها نك الفرماج اللي في سرطة وش هذا وكوبا ليه أنا هذا لا فدي حدين وضيع يعني جدا والله وين المحكمات قادنا والله مراكك كورة أنا تطلب هذا الحمد لله دونه كينو والله وشيجنا والله كركزين قرحنا ارجع حويا الواد الريال الهي بكره رتي تعال اسكو شي قويانو هذا الكلام هو سو غابي هذا الدير با كهدلي ود الدير بن هدلي وحال يرا وحال قاس حني وحال يرا وار وحياه بر تسيا وحياه بدل وحياه بر ار واحد تسيا بس دليره قوي انو ما انت قد يد ما كان كهدليو انو مال يا نف يا وخا سوار هورا انا قبلك حقن وتليفون اي حاجه يالا ما قرت تليفونك الواه محي وحاوي برامج ايان كو خزنتا اي وحيابها سوشيال كمارت وادس بان كو كرباشه حقن وحياه كو سويا كنا وا لابتوب ابي بوص صدح سنادود ايو باباي ما فهمت وعربي ما قرت عيد كسبولو ديدا والله انا عندنا سين حاجه وا كاميرا اي حاجه تالا وادي عرفتي كاميرا marka naftada u hurdid aru hada ka inii sheegaya marka adu naftada u hurtid umba meel gaarisa marka jeebkaaga u hurtid umba lagu garanayaa tahay waxa soo dhan daqaalana bixii quxootina waanahay ma shaqeysi dollaradna ma qaati wax yar lacag yar ban qaata oo cuntadeeda iyo sigaarka ka fiisa waxa soo dhan la kiibsinay waxa arkasiin facebookida sawiro sawtahan alleeyahay urka jiweel hayay waxa weeyaan ur haya waa dagaal baba soo wada ragin hayb soo qaadanayaan adduunka waxa la isku dhaafay waa kan this one iyo this one labadiba waan hayna tolkayga anigu baahanahay this one soo shuba dadka masaakiinta la bacsanayo aan difaacnay xaqooda aan suuridnay aad iyo aad baa lumaysay habeen walaasoo kulgiiba جزاكم الله ألف خير وين ودي ريشة كذا